ilma aad dhashay oo sanqaada soconaya oo lagu yiri gowrac waxa weeye waa dareen fulinteed iyo qaadashadeed qof isdhiibay maahane qof kale uusan dareemi karin ama fulin karinba arrintan marka dhihashadana laga rabo waa isdhiibis nolosheenna oo dhan oo dhammaystiran inaanu isdhiibno oo rabbi isu dhiibno ha yaraato ama ha weynaato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة مر لبادي برنامج إذن كنت لقشي جماعة الصادعون بالحق طوانك بشد الحجة برنامج كاس أولوغو مقعدري حجك ليهشو يملعسي حلقة ديسي أفراد waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xalqadan afraad isdiibista rasmiga ah iyo sida la iska rabo macnaha ay tahay maadaama meesha la yiri milicsi waxa aan milicsanayna waxa weeye xajkan maxaa la rabaa inaan ka dheehanno oo aanu kala dhexbaxno xajka iyo manaasigta meesha ka dhacaysa aslanna xagee ka timid manaasigtan la fulinayo waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad oo ah nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam marka amarka lagu siiyey wiilkiisa Ismaaciil alayhi salaam inuu gowraco ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a allahu min as-sabirin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu ayya ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin aayadahaas waxay noo cadeynayaan nabiyullaahi ibraahim markii la yiri gowrac wiilka ayaa dhashay amarkiisa uu fuliyey wiilkiina uu u qaatay waa dareen qofku inuu isdhex geeyo ma aha ee uu haddii uu war ahaan kale isaga hayo ama saasaa dhacday saasaa la yiri ay tahay wax uu qofku ka faa'iidayo ma leh ilma aad dhashay oo sanqaada oo soconaya oo lagu yiri gowrac waxa weeye waa dareen fulinteed iyo qaadashadeed qof isdhiibay maahane qof kale uusan dareemi karin ama fulin karinba arrintan wiilkiina uu arrintii uu yiri aabihii ku yiri fuli waxa ilaahay ku amrayo waxa lagu amrayo taasa waxay ku tusinaysaa marka isdhiibista rasmiga macnaha la iska rabo qofka kadib markii isdhiibistii laga arkay la yiri wafadaynaahu bidibxin cadiim oo maanta xoolaha aanu gowracayno maalinta ciidda ah halkaasay ka yimaadeen marka haddaanu iska gowracno annagoona macnaha isdhiibista rasmiga annagii aan laga helin meesha ay ka timid arrintanna ay halkaas tahay markaas wixii la rabay inaanu ka dheehanno manaasigtan wax aan ka faa'iideyno haba yaraatee ma leh marka dheehashadana laga rabo waa isdhiibis nolosheenna oo dhan oo dhammaystiran inaanu isdhiibno oo rabbi isu dhiibno ha yaraato ama ha weynaato taas waa tusaalaha hore tusaalaha labaad aanu rabo inaan kusoo qaadano meesha tan isdhiibista waxa weeye marka nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam uu xaaskiisii haajara uu soo kaxeeyey cunugiisii yaraa ismaaciil tog wax baada aan lahayn uu dhex keenay togaas oo biyo ay wataan iyo timir ay weydiinayso togaan يا أمر إلهي ميا تقان إنا الله الذي أمرك بذلك إلهي مياك أمري جواب تؤسي نبي الله إبراهيم أي نقطة نعم إنت أمرك أي مري سؤال إنت إلهي مياك أمري ها جواب تا immediately كسو بحضي إسلامركي كسو بحضي رأيتهاي وحاوي إذن لا يضيعنا الله مركا قف دمرة أو المير هايستة أو بيير يتمر هايستة أو تق إدلاءه wax baada lahayn bini aadan la joogin dhex fadhida oo looga tegay oo dhahaysa go-aan waxaan qaatay waxa weeye ah inuusan ilaahayna dayacayn waa dareen qof isdhiibay oo rabbi isu dhiibay noloshiisa waxa ku dhacayo dhan ayay ilaahay uga dambeynaya waxa weeye bayna tusaysaa marka waxaa la rabaa qof walba noloshiisa inuu dib ugu noqdo isdhiibistii rabbi la rabay inaa isdhiibto ma isdhiibtay mise isma aadan dhiibin waaqica nolosheenna oo dhan wuxuu ka turjumayaa bilcags oo xaaladaha aynu ku jirno waxayna tusaysaa isdhiibis dhammaystiran in aanaan isdhiibin nolosheenna socota yariis nolol yar iyo nolol weynba waxa weeye waxaa ka muuqata awaamirtii rabbi la rabay siday tahay inaan u fulinno in aanaan u fulinayn
marka waxa la iska rabo waxa weeye in aan rabbi isu dhibno isdiibistaas labada tusaale aan ku soo sheegnay xalqadeena intaas ay noogu eegtahay ila aan ka kulmi doono xalqad kale وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.